qisada heesta saddexadow heestan waxaa la qaaday oo ay soo baxday 1976 waxaana qaaday oo ku luuqaysay fanaanada weyn ee Maryan Muuse Ciise Bootan waxa ay ku jirtay riwaayadii caanka baxday ee habla yahow hadmad guursan doontaan waxaana fikradda iyo riwaayadaba lahaa abwaankii weynaa Allah u naxariistay Maxamuud Tukaale heestan ayaa markii ay soo baxday siyaabo kala duwan looga falceliyay oo qofba si ayuu u fasirtay iyaga oo dadka qaar u fasirtay in loola jeedo dawladii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistay waxa dhacday xataa in la xidho fanaanada oo su'aalo laga weydiiyo ujeedada heesta waxa ay dadku aad isu weydiinayeen saddexda cadow ee ku jira heesta haddaba maxay kala yihiin saddexda cadow ee heesta lagu xusay saddexda cadow heesta ayaa inoo sheegaysa ka koowaad jahli waxa uu abwaanku ku sheegay in uu waqtiga jiray jahli oo aqoontu aad u yareyd laakiin la dabar jaray waana markii dayax gamceedkii ugu horeeyay hawada loo diro 70-neeyadii isagoo oo leh cilmigii wax laga baray cirka waatan loo kacay talabaad waa gaajo oo waxa jirtay waqtiga gaajo iyo abaara ba'an oo soo noqon jiray laakiin iyana laga baxay oo la dabar jaray oo waa kii abwaanku lahaa la caraabiyay gaajo cid xoola laga dhaqay ka saddexaad waa jacaylka oo abwaanku waxa uu ku tilmaamay jacaylka oo waqtigaas ay abwaanadu riwaayado iyo heeso ka sameyn jireen isagoo oo leh ha yeeshee alqawdaran waa jacaylke wali ayma loowa abwaanku waxa uu sheegay in waxa kaliya ee maara loo laayahay uu yahay jacaylka waxa kale oo la sheegay in saddexda cadow kala ahaayeen Talyaani Ingiriis iyo Siyaad Barre laakiin waa waxba kama jiraan waa qalinkii Mustafa Aadan Shire iyo soo jeedintii Khalid Bashawaare wabillahi tawfiiq jiray dadka soo caadib jiray oo xiriiri gal jiray laba wala ciribtiray ilmili wax laga baray ka waatan loo kacay ila carabi gaajo ayr xool laga dhaqay laba wala ciribtiray ilmili wax laga baray ka waatan loo kacay ila carabi gaajo ayr xool laga dhaqay haye shacabku daran wali ayma loowa haye shacabku daran wali ayma loowa culimada cakuye عافماتك باداي عذر ذا الدب قوين عاشق هلا قدرو